assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta ku xiran jarnaalkayga mar kale soo dhawaada aad iyo aada u mahadsantiin waa idinka mahadcelinayaa daawashada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaan rabaa inaan waa idinla socodsiiyo warbixin kasoo korortay habeennimadii xal ahayd ee u soo saareen xubnihii aqalka kongareska gaar ahaan xisbiga dimuqraadiga ee ku howlanaa qoritaanka lacagta 1.9 trillion oo madaxweyne jo biden uu soo jeediyey iyadoo muran uu ka taagnaa lacagtaasi dadka la siinayo incomeka ama dakhliga soo galay maxaa lagu salaynayaa ma sidii 2 lacagood oo hore ee 1,200 iyo 6,000 lagu bixiyey ayaa lagu bixinayaa mase isbeddel ayaa lagu sameynayaa oo incomeka dadka soo galay ayaa la yareynayaa arrintaas ayaa muran ka taagnaa xubin ka tirsan xisbiga dimuqraadiga oo la yiraahdo John Manchin oo laga soo doortay West Virginia ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha doonayay in dadka lacagaha la siinayo incomekooda sidii hore oo ahaa qofka singleka in ilaa iyo $75,000 uu sameeyey sanadkii labada qof ee lamaanahana $150,000 ay sameeyeen in hoos loo dhigo haddaba arrintaasi ayaa marka war ka soo baxay xubnaha xisbiga dimuqraadiga ayaa xalay xilli dambe qoraal ay soo saareen oo la helay sharciga ay qorayaan waxa uu muujinayaa in incomekii aan waxba laga bedelin uu ahaanayo sidii markii hore u ahaa 2 lacagood oo hore ee la bixiyey oo ahayd lacagtii 1,200 oo bilihii maaj iyo abril la bixiyey iyo lacagtii $600 ahayd incomekii lagu saleeyey oo ilaa iyo December la bixinayay ilaa haddana weli dadka qaar weli aysan helin toddobaadkan xitaa ay jireen dad helay lacagahooda oo weli ay restay dadka lacagaha usoo diraysay $600 ahayd marka xisbiga dimuqraadigu waxa ay diideen qorshihii ay wateen xisbiga republikaanka oo ahaa in la dhimo dadka lacagahaasi la siinayo ama lagu bartilmaameysanayo ama incomeka lagu salaynayo iyadoo senatorkan la yidhaahdo John Manchin oo West Virginia laga soo doorta ay jireen dad fara badan oo gobolkiisa ah oo wacaya ama gobollada Maraykanka soo wacaya ama xafiiskiisa waraaqo u dirayay oo ku cadaadinayay inuu ka laabto go-aankiisa uu doonayo in lagu yareeyo incomekan dadka lagu salaynayo lacagaha lagu siinayo marka hadda dimuqraadiyiintu waxay dhaheen 2 lacagood ee hore sidii lagu bixiyey ayaa lacagtana lagu bixin doonaa $1,400 ah oo calaa shaqsiga la siinayo iyo weliba caruurtana sidoo kale $1,400 lagu bixinayo haddaba marka waxa ay sheegeen sharciyada ay dejiyeen amaba hadda qoraalkooda ay hayaan oo la filayo maalmaha 13 maalmood ee soo socota inay dhammaystiraan ayaa waxay yihiin in income baserka amaba dadka dakhliga soo galay lagu saleeyey $75,000 qofka shaqsiga ah uu sameeyey marka waxaa la yiri incomeka 2 waxyaaboodba waa loo eegi doonaa qofka incomekiisa waa lagu salayn doonaa sanadkii 2019 tax returnkii uu xareeyey sida 2 lacagood oo hore lagu bixiyey marka dad waxaa jiray aan xaq u lahayn oo 2019 aan tax return xareynin dadkan marka hadda fursad ayay haystaan waxaa la leeyahay sanadkan 2020 tax returnka la xareeyey sidoo kale hadduu qofku xareeyey eligible ama eligible ayuu u noqonayaa lacagtan $1,400 marka weliba waxaa wanaagsan maadaama hadda 2 maalmood kadib uu furmayo canshuur celinta ama tax returnka 2019 ay furmayso dadka soomaaliyeed waxaan ku buurinayaa waxa la leeyahay markasta ood si degdega ku xareysa tax returnkaada waa markasta oo lacagtaada si degdega ku hesho marka dadku waa inay waqtiyada ugu horeeya ay xareystaan ama toddobaadka ama 2 toddobaad ugu horeyso in lacagtooda tax returnka ay xareystaan marka hadda lacagtan $1,400 sidoo kale qofkii xareeyey sanadkan 2020 tax returnkan waa uu heli doonaa waxaa leeyahay marka lamaanaha $750,000 ilaa iyo haddii ay sameeyeen sidoo kale xaq ayay u yeelanayaan sidoo kale waxaa la socota lacagtii $400 ahayd oo unemploymentiga waxaan lacagtan $300 waxay ku egtahay 14 bisha March iyadoo sidoo kale lacagtan ay sidoo kale $400 oo unemploymentigana ay socon doonto ilaa iyo 30 bisha September ee sanadkan 2021 marka sharcigan uma baahnaan doono 6 cod inuu sanadka ka helo 11 cod ayuu u baahan yahay wayna haystaan xisbiga dimuqraadiga 11 cod marka lamaanaha isqabo waxay heli doonaan 2,800 laakiin qoyskii 5 qof ka kooban oo lamaanaha iyo 3 caruura waxaa la leeyahay ilaa iyo $5,600 ayay helayaan marka hadba sidoo kale ilaa hadda lama sheegin inta caruurta ah ee qoysku uu xaq u yeelanayo in lacagtan uu ku helo weli waxyaabaha la qoraya ayay ku jirtaa laakiin haddii la yiri qoyskii ka kooban 4 qof
waxa uu helayaa $5,600 marka waxay noqonaysaa lamaanaha isqaba iyo laba caruur marka ma laba caruur ah lagu qaadan doonaa ma saddex ah lagu qaadan doonaa ma afar ah lagu qaadan doonaa ma ka badan ah lagu qaadan doonaa weli ilaa hadda waxyaabaha la qoraya ayay ku jirtaa laakiin xisbiga dimuqraadiga waxay cadeeyeen in incomeka aan waxba laga bedeli doonin oo sidii labadii lacagood oo hore 2,200 iyo 2,600 lagu qaatay ay noqon doonto marka wacnahdu wuxuu yahay dadkii lacagihii hore helay tanna waa ay heli doonaan dadka aan horay u helin oo sanadkii 2019 aan tax return xareynina sanadkan 2020 sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay xareeyaan si lacagtan $1,400 ah ay u helaan sidoo kalena faahfaahintan ay xalli dambe xisbiga dimuqraadigu ay soo bandhigeen ayaa sidoo kale waxay wax weyn ka bedeleysaa dadka dependentska ama dadka canshuurta lagu xareysto ama ha ahaado qof weyn ama qof yar ha ahaado wax weyn ayaa sidoo kale arintan ay ka bedeleysaa sidoo kale dadka head of household leeyahay waa qofka lamaanaha isqabay oo kala tagay ama aabihii hadda caruurta u haysto isagu mas'uul ka yahay ama hooyadii hadda caruurta haysato iyadu ay mas'uul ku tahay oo caruurtaasi sidoo kale qofkaasi incomekiisa waxaa lagu saleynayaa ayaa leeri 112,500 waa inay lacagtiisu haddii intaasi ay ka badan tahay oo ilaa 150,000 ay lacagtiisu gaarto lacag ma heli doono sidoo kale qofka shaqsiga lacagtiisu 100,000 haddii gaarto halka 75,000 waa hadda ilaa wixii ka hooseeya lacagta xaq u yeelanaya laakiin qofka singleka haddii 100,000 incomeka soo galay uu gaaro lacag xaq uma yeelanayo inuu helo 1,400 sidoo kale lamaanaha lacagtooda hadda waxay tahay 150,000 haddii ay ka badan tahay ilaa 200,000 ay gaartay lacagta ay sameeyeen lamaanaha sidoo kale lacagtan $1,400 xaq uma yeelan doonaan haddaba dadka lagu xareysta canshuurta maxaa iska bedelay marka oo dependentska la yiraahdo dadka caruur ah hadda ama qof weyn ahaado ama qof curyaan ahaado waxaa hadda marka sidii markii hore ay ahayd dadka aan labadii lacagood ee hore aan helin oo canshuurta lagu xareystay hadda waxa la leeyahay tan inay helaan ayay u badan tahay waxaa muuqanaysa marka lacagtan saddexaad maadaama laba lacagood oo hore hore loo bixiyo qorshaha hadda xisbiga dimuqraadiga ay soo bandhigeen waxay tahay in ardayda jaamacadaha dhigta sanadkan sidoo cudurku u dhacay waxaad ogtihiin jaamacadihii la xiray caruurtii hadda waxay dib ugu soo laabteen waalidkood oo waalidkood ayay inta badan la nool yihiin ayay dharkiina u dhaqa cuntadii siiya expenseskooda siiya ardayda kulleejyada dhigata xaq ayay u yeelan doonaan sidoo kale dadka curyaanka ah ee waaweyn ee qaangaarka ah sidoo kale xaq ayay u yeelan doonaan sidoo kale qof da'ah oo canshuur lagu xareystay sidoo kale xaq ayuu u yeelan doonaa oo weliba qof kale uu ku xareystay xaq ayuu u yeelan doonaa lacagtan inuu helo $1,400 waxyaabaha isbeddelka hadda ay ku sameeyeen xisbiga dimuqraadiga ayay sidoo kale qayb ka tahay waxaa sidoo kale isbeddelka ka mid a in waalidiinta sidoo kale caruurta 18 sanaa haysta iyagu sidoo kale haddii shuruudaha ay waalidiintaasi buuxiyaan loo baahan yahay oo incomeka ama dakhliga soo galay ay buuxiyaan waalidiinta sidoo kale caruurta 18 jirka ah haysta iyaguna sidoo kale xaq ayay u yeelan doonaan lacagtan $1,400 ah in ay helaan marka isbeddel weyn ayaa xisbiga dimuqraadiga ay ku sameeyeen iyadoo hadda ay muuqanayso marka in qorshahan hadda gebagabo uu marayo isla markaana ay soo gebagabeeyeen xisbiga dimuqraadiga intiisa badan isla markaana dhammaystirkiisa ay hadda wadaan waxaana sidoo kale caruurta 18 jirka oo waalidiintu ay haystaan markii hore lacagii hore waxay xaq u lahaayeen inay helaan $2,400 laakiin hadda waalidiinta caruurtaasi ay la nool yihiin qaangaarka oo taxiritaanka ay ku xareysteen $4,200 ayay xaq u yeelan doonaan in lacagtan $1,400 ay ka helaan marka sida muuqata isbeddel weyn ayay xisbiga dimuqraadiga ay ku sameeyeen 2 toddobaad oo soo socota ayay soo gabagabayn doonaan waxaana la filayaa in sharcigan 1.9 trillion oo lacagta $1,400 iyo sidoo kale 400 oo unemploymentka dadka maraykanka lagu siinayo in aqalka hoose lasoo hordhigo 2020 bishan February aynu ku jirno sida muuqata marka xisbiga dimuqraadiga hadda waxa ay u duubteen sidii ay u ansixin lahaayeen in lacagtan 1.9 trillion oo dadka maraykanka lagu caawinayo madaxweynaha maanta waxa uu la kulmayaa wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mid a ganacsatada isagoo kala hadlaya arintan iyo sidoo kale sida ay kor soo qaadista amaba kobcinta dhaqaalaha waddanka ay gacan uga geysan karto sidoo kale wasiirka maaliyadda Janet Yellen waxay ka mid tahay xubnaha u ololeynaya in dadka lacag badan la siiyo oo lacagtan aan $1,400 laga yareynin madaxweynuhu waxa uu sheegay ballanqaadkayga sidii aan u ballanqaadi waaye mana ka yarayn doono laakiin sidoo kale wasiirka maaliyaddana arrintaasi waa ay ku raacsan tahay xisbiga dimuqraadiguna waa ay ku raacsan yihiin dhinaca kale haddaan eego xilka qaadistii madaxweyne Trump maanta ayay bilaabanaysaa labada dhinac waa xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee dacwaddan kusoo ogay madaxweynihii hore 9 xubnood waxay ilhaan doonaan 2 maalmood oo dacwadooda ay kusoo gudbiyaan qareenada difaaca iyo madaxweynihii hore sidoo kale 2 maalmood ayaa la siin doonaa waxaa laga
يابا تطبعد مكاير إن بحلق قادستان أي سعود digniin ayaa rabaa in dadka Soomaaliyeed u jeediyo maalmahan gobolada dalka Mareykanka qaar kood gar ahaan gobolka Soomaaliyeed oo ay ku badan tahay Minnesota waxaa laga soo sheegayaa dad iyagu in iska dhigaya inay muslimiin yihiin isla markaana toogs inay toogsanayaan loo maneeyo laakiin dadka Soomaaliyeed ah saxrayo waxaa in qaar kamida culimada masaajida ayaa arintaas ka hadashay ilaa hadda laba qof oo gobolka Minnesota tikan oo arinta ka hadlaysa ayaa arkay gobolka aan deganahay Indiana sidoo kale dad ay ku dhacday ayaa sidoo kale ii waramay marka waxay ku leeyihiin waxaan haystaa farantigan dahabka ah waa intaas oo lacag uu jooga marka lacag yar isii gaari ama iga shidaalaan ama caruur iga baahan hadii aad qaadato qofkaas waxa la waxaas sida ayaa ku saxran tahay wixii lacag bankiga kugu jiro hadii hagbad ama ayuuta ay guriga ku tiilay lacagahaadi oo idil qofkaas uu ka qaadanayo adiga ayaa wadaya oo u soo bixinaya oo siinaya marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan arintaas uga digo gar ahaan dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota ku dhaqan waxay joogan goobaha supermarketyada masaajidda imaanayaan wadooyinka ku istaajinayaan haweenku dahabku way jecel yihiin faraanti dahab intaad aragto oo tirada lacag badan uu joogaa qofkaasi ha ka qaadanin ama wax $20 waxa la ii sheegay inuu jiro qof aan sida mid ka mid ah culimada diinka gobolka Minnesota uu ka hadlayay in lacagtii bangiga uu u jirtay uu siiyay lacag hagbad oo xaaskiisa guriga u tiilay xitaa iyadoo ka maqninto waday in lacagtii uu qofkii siiyay marka waa sixir hala iska ilaaliyo qofka hadii uu ku yiraado iga qaado farantigan waa dahab inta ama $20 ama $100 ama $100 si ha ka qaadanin oo ha ku degdegin waa dad toogsanaya iska dhigayaan laakiin waa sixir waxaan ay doodayaan dadka inay dhacaan muslimiin ay iska dhigayaan muslimiin ma ahan intooda badan waa dad doonaya inay dadka sixraan marka dadka Soomaaliyeed arintaas ayaan rabaa inaan uga digo gobollo badan ayayna ka dhacday hal ugu badnaado gobolka Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay marka digniintaas muujiya waxaan ogahay dad badan oo Mareykanka jooga inay si aad ah ii daawadaan isla markaana ay ugu xiran yihiin waxaan gartay inaan dadka Soomaaliyeed aan uga diga arintaas maadaama ay tahay arrin soo laabatay oo hadda gaar ahaan gobolka Minnesota si aad ah looga soo sheegay aad iyo aad u mahadsantihiin waad ii ka mahadcelinayaa daawashada waa saaxiibkiin cilmi waarood ila sidaa iyo nabadgelyo.